agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile ayaa maanta kormeeray wadada wadnaha ee isku xidha bartamaha caasimada Hargeysa oo maanta la dhigay biyo-mareenna cusub waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii gacanta ku hayay dhismaha wadada Allahu Rahmanu Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin As-salatu was-salam wa ala ali nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaanu joognaa maanta biyo-mareenka Ibraahiyay oo kow ka ah 4 kilometir ee la sameynayo wadada halbowlaha Hargeysa wadadan oo la sameeyay 80-aadkii ayaa waxa hadda qorsheeda la wadaa oo ay shirkadda Subway sameynaysa biyo-mareenadii hore oo laga guuray maxaan ku dhacday qarkoodna xidmeen marka wada la sameeyay muhiimadda ugu weyn ee ugu horeysa waxa weeyaan 70% in marka hore biyaha laga leexiyo saadirteed waxa hawsheedii gacanta lagu hayaa oo hadda waxaan ku jiraa gabagabo noqon doonta insha Allah bilowna ah biyo-mareenkii ugu horeeyay oo aanu Ibraahiyay aan gelinayno kalfartiskoogii oo dhameystiran ayaa maanta lagu bilaabay saas inuu ku socon doonta ilaa 13 biyo-mareen oo qaarkood xidmeen qaarkoodna extension lagu sameyn doonaa balla balaarin doono ayaa gacanta lagu hayaa oo hadda ay shirkadda Subway sameynaysaa insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo qurux badan in arintaas noogu dhamaan doonto leey injineer maxamed baa dhameeyay hawsha anagu shaqada inta badan waxa ka dhacda xagga workshopka hawshan aan gelinayna waa hawl lagu soo diyaariyay xagga workshopka ilaahay idinkii waxa rajaynaynaa in iska jawaab time-kii aanu diyaarsanay ay si ku dhamaan doonto hadii la yiraahdo hadda maanta waxaan joognaa Ibraahiyay asli baa noogu xiga deetana boo samee Saciid safari junction saasi soo soconaysa hadii la yiraahdo xagga xeradana waanu tegi doonaa maanta waanu soo tusoonaa agaasimaha iyo si wax u bilaabayaan dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bire waxaana uu sheegay maanta waxaynu dhigaynaa qasabadii waaweynaa qaybtii koowaad ee biyo-mareennada oo halkan ka bilaabmaysay Ibraahiyay sidaas soconaysa ilaa inta laga gaadhayo wadadaasi ka gaadhayso agagaarka khayriyada ama daarta dahabshiil wixii biyo-mareenna meesha yaalla in la safeeyo in la ballaariyo in la dhigo biyo-mareenno cusub meelaha qaarkood si marka wadaduna sideedaba waa biyo-mareen marka heshiiska iyaga iyo sida fahamka iyaga imika ah intaan wadada daamur iyo waxba la dhigin bal horta in biyo-mareen oo dhan la wada hagaajiyo marka intaa la dhameeyo biyo-mareennada ayaa laamiga dusha laga saarayaa shirkadda Subway baa imika wada madaxtooyada iyo dowladda hoose wadadana wada wada marka waxaan rajaynaynaa kala dib biyo-mareennada la maareeyo oo biyaha dhinac looga maareeyo wadada ballaarinteedu wax mushkilada noqonmayso waa shaqo ka fudud tan ta biyo-mareenka ugu adag taasaanan imika xoogga saaraynaa xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.